ciidamada xoogga Soomaaliya waxaa la aasaasay 12kii Abriil 1960kii waxaana uu ka kooban yahay ciidamada lugta, badda iyo cirka. Ka hor dagaalkii 77 waxaa ciidamada lagu qiyaasay in tiradoodu ay ahayd 23 guuto oo ciidanka lugta ah, 2 guuto oo ciidanka kumandooska ah, 9 guuto oo kuwa taangiga ah, 9 guuto oo kuwa madaafiicda goobta ah, 4 guuto oo ciidanka difaaca ah. Ciidanka cirka, diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen 22 diyaaradood, 24 ka mid ah waxay ahaayeen MiG-21. Sanado badan oo burbur dalka uu ku jiray kadib, madaxweyne Farmaajo waa hoggaamiyihii dib u soo celin lahaa awooddii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waqtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka. Waqtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankan siinaynaa oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka. Ilaa dalkan aan ka horeynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad. Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa isku filnaan iyo inay ka maaranto ciidanka shisheeye, waxaana hadafkaasi si loo rumeeyo madaxweyne Farmaajo waxa uu wadaa dadaal joogto ah. Bishan gudaheeda, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kormeer indhayndhayna uu ku tagay xerooyin ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu xafiis uu ku shaqeeyo uu ka furtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isagoona ujeedkiisa ugu weyn uu yahay dhiirigelinta iyo la socodka hawsha dib u dhiska ciidamada xoogga Soomaaliya. Dhalinyarada waxbarata ee dalka ayuu madaxweynuhu ku amray in hoggaanka ciidanka iyaga loo dhiibo si loo helo maskax caafimaad qabta, isla markaana ka fiyow qabyaaladda. Markaad dib u raacday taariikhda xoogga dalka Soomaaliya oo sii akhrisid, waxaa aasaasay dhalinyaro uu ka mid yahay Allaah naxariistay General Daa'uud, ma kaliyadana General Daa'uud. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay secondary ahaayeen, maanta waxaa naga buuxa jaamiciyaal master rag ah baa nagu jira. Waxa xaqiiqatana lama hilmaana hilmaamaan in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida, taas baa lama hilmaamaan. Balse waxaan diris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markaase waa dardargelina. Si niyadda ciidanka kor loogu qaado, madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga u saaray si loo joogteeyo mushaarka ciidanka, in askari walba uu mushaarkiisa uu kala baxo akoonkiisa, taasna waxaa kalsooni badan ay gelisay ciidamada xoogga Soomaaliya.